waxaan furnay mashruuca Ruxan Gardens oo runtii ka kooban 16 guri iyo mallski commercial mallski iyo schoolki iyo baarkinada iyo beerti ka kooban waxa shirkadu runtii soo wada 2500 oo guri oo runtii guri low cost houses ah oo aan rabnay inaan magaalada ka dhisno kuwaas oo nagu tala galnay in ay bulshada danyartii ay runtii ka faa'iideysato baan kuna runtii u maalgelin doono waxa kale runtii aanu furi doonaa bil kadib mashruuca buurta kala jeexan ee Aragsan oo iyaduna ka kooban 66 guri iyo commercialkii schoolkii iyo masaajkii waxaanu maanta joognaa oo taariikhdu tahay 25 October 2023 waxaanu furnay mashruuca Ruxan Gardens oo runtii ka kooban 16 guri iyo mallski commercial mallski iyo schoolkii iyo baarkinada iyo beerti ka kooban ayaynu maanta furnay oo madaxweynuhu xarig inooga jaray waxa runtii in yar ka taaban doona mashruuca iyo siduu yahay oo horena u sheegnay in mashruucu ka kooban yahay 16 guri oo 22 ka mid ah yihiin G+2 24 ka mid ah yihiin G+1 guriyahaas runtii dhamaantood la iibsaday guriyahan waxay runtii ku fiican yihiin inay yihiin gated community ama dad wada yaala oo gaar u degan inay yihiin iyo isdhexgal bulshada ay keenayaan waxa runtii xusid mudan in aanu u sameynay guriyaha biyihii iyo laydhkii iyo gaastii iyo sistemkii internetka dhammaantoodna underground laga dhigay inay guri walba gaar u galeen oo gaar loogu sameeyay waxa runtii guriyahani maadaama ay guriyo qaali yihiin waxa shirkadu runtii soo wadaa 2500 oo guri oo runtii guri low cost houses ah oo aan rabnay inaan magaalada ka dhisno guriyahaas waxay isku jiri doonaan guriyo jaban oo fiilooyina iyo apartments G+3, G+4, G+5 oo runtii 3 qol iyo 2 qol iyo 5 qol iyo 4 qolba ka kooban kuwaasoo nagu tala galnay in ay bulshada danyartii ay runtii ka faa'iideysato baan kuna u maalgelin doono maadaama markaa mashruucan tijaabada lagu guuleystay alxamdulillah waxaan ugu talagalnay markaa mashruuca inaanu markaa tijaabada maadaama lagu guuleystay inaanu markaa mashruucaana ku xigsiino waxa kale runtii aanu furi doonaa bil kadib mashruuca buurta kala jeexan ee Aragsan oo iyaduna ka kooban 66 guri iyo commercialkii schoolkii masaajkii oo runtii aanu isku iman doono oo aan insha Allah bil kadib kaana maadaama imka xaalkii u dambeeyay ku jiro qayb kamid ah oo 23 guri iyo commercial mallkii iyo schoolkii iyo masaajkii intaas aan furi doonaa 43 gurina 53 gurina way socdaan oo runtii iyagu sanad kadib ama 8 bilood kadib ayaa iyagana la furi doonaa waa kii mataana la ahaa projectkan Ruxan iyo Aragsan bay ahaayeen oo labada xaafadood aanu ka dhisnay runtii guryaha jabanna insha Allah tacaala shirkadu way soo wadaa dhammaan mashaariicda wax maalgeliyay shirkadda Dar es Salaam bank ayaa runtii maalgelisay Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121